ماشي تردد اللي هو جوناي عدو بحقوق جيستي يا ريب اللي كده عنكر حلقة بقى إنا الله دهين أما يا أكون يهان إيه أما يا حلقة كده مشكلة دي حل كده قفل ممكن تحقوق على دبك جاري مرحب لي ريب اللي أسهينا وحيد رسالين قفك وقتك أما أقول لك بدنا قف إدان وحيد رسالة ساعة أنا كم خلدان لك سيستم كا خلدان سيستم كوي في أقلدي يا وحيد هاي وحلو شقيني و 4.5 أنت 4.5 تاجنت هنا، سمال ميل مجاري، سمال لما صعته، سان لما دخل إسكول جرية، سين مركا واحد لو جار، هذا في كلارا وسين لو جارو، وإن سيستم 4.5 ماشي لقى سعره، سيستم كماشي لقى سعرنا، وإن قبائل كستماشي وكم مغضى، جيفض وير الله كري وإن كم مغضى. الله لا دبوا شيسين يوعي جيلن دتك أيد الله سمين، إن أضيال يو سياسيين تلفي دستان يوح صحيح دان. حلمة. وحلمة إنسان أم سنة، تان كله دولة دنا وحلاقة ربع لوج بهني هاي. إنه سميه سو برو أكتف رياكتف إيش سمين أنا ودريم كرت برو أكتف وحوي شيء مركب نع إنتو صندعين كهر إن الكهر تقول حقا قبائل كيس نسق تجارين سو ما هذا ما أنتوا حقوق باهي بدن إن دي بلوشي مجرد لأن مجتمع تجارا دباتين كسوقي وحكسو جاري دباتين نوع البلد ما أم مثلا أنا قف سو ماله عمل وسن جارين دباتين كسابسن ولا ذا سوقي كسول بسامس في اللي تصال عن ما لبدين كسامس waa maxay elements ka maqan soale waxa laga dhawaajinaya cawaaqib xun bay reebtay in la heshiisiyo division dhaba la gaaro Soomaalida ee su'aalaha qabaabay weydiiso horta ma division loo baahan yahay mise division waan qabay su'aasha markan mowduuc arkay waxaan kala qabay mise siyaasi ka heshiinay mise qabiilka ka heshiinay horta si aan division dhaba u gaarno anigu waxay la tahay daacad ba kama aheen ba in division la sameeyo sababta saawla waxay tahay markii la rabo in wax la xaliyo waa in wax laga tagaa وأكل جيدو، أو الخميس يدو، هذه حل جيران أو كجو أنت هين دل كان نبضك كينان ودك إيه شيء سيان، ما لحد أنا هو شخص جامع شكل بحاجة، مرة ولا عدو جفو، وحن كل جيدا، مر كل روين مضلين شيء سيو، وإن ضد كلنا ليسو كينا، هذين نقطة أقوية هنكي، أو الخميس كلف تركي سي اللي منك أنا يحوى باك أكل لون قنيم مركي ليس قبته. مك ماش فري وحوي دين له سؤال يركوبن، ما أنت موضوع وحو داري هذه بشيء سين وهاي. سؤال شاكو درسنا يا وحيت هاي دبوشي سينتس يلا سمينا يانا سمينا أوديكا يو بلشدي بان لفتر كودو سلاهي سنين هاي لي مر هدي أنشخي بربوري داقن كي بربوري إسا أمينا دي باياراتي مر أوديكا لفتر كيسوا أودي سياسي سو سميي أو دي لسكا سو قبطي ما ها أودي بلشدا لغا سو حولاي أو لسو أو لسو مرسي كرتيري لسو مرسي ما أورتا دبوشي سين لايلو حكاور إن لايلو تشيس بلشو إن لايلو تتبع كوي شيء إن لايلو أدوها أجي نوحا صعود الله دستور تصور نفسي خلاص باك التاجن بروبلم يعجرو دتك قاعد نفترق إني كدل كدل مين على لوجي الله ملنا مركا دبشيسين له لو حكاور دتك دل من دتك عصوت إن وعيقين الله سمع دتك أنا لو هذا سمارت وحشيس اللي وياه وحشيس ليه حشيس بلش ربع إن له لو تاس حكاور إسا دبشيسين مركا وحاجة نوعية بدل قد دبشيسين أجرت مركا عارفة أنا سوكو بايا تيمكا غيار شرفت الهرف لسا دبوشيسين نوعية أي سومالد وبهانته because صدني أفر سنة ويلك دش 90 almost نين أضيع واحد سامي حنا ونوي لا تدين نقطة دقن كي أقاله عفيمات كي بوشيديو سو شيء أستاذ عبد الله كلا تكتي جفر جفر رير لسكوت دقالي مركي دبوشيسين لسمعنا هنا وإن فعل قدرة waxaan maleenayaa waxa la sameeyay barnaamijyo badan oo tirabeel ah oo aqoonyahan isku imaadeen oo dhaqameedyo isku imaadeen waa la hadlay markasta waa la hadlaa laakiin ma la meel mariyo bismillaahir rahmaanir rahiim kulan waxaan wanaagsan daawadeel soo dhawaada waxaad ku soo dhawaataan dooda shabeelle waxaan kala soo dhaweynayaa marti sharafta hoolkan maanta nagu la sugan dhalinyarada aqoonyahanada ah واحترك أولي بلشدة واحد كسود واتان برامج كدودة شبه اللي أغلبت عن رمنين عن كفاق إنه موضوع إيوان كيسوية هاي فهم كلاقاها يستوء يقلدا مقناشيها دبوه جيسين تقرن ومرر فربدا الاسكود ديئين لسمايو مقناشيها سامين تقويا شيء دولة ده كلا دوان دالك صامراي مدى فربدا الاسكود ديئين لابد كون إيو تضبي يتبانكي billow geedi markii la doortay dawladdi tan ku horeysay 480 oday dib la soo keenay dalka Muqdisho
عاصمتها شركة جهينتها دي بوشيسين تقرن ليري بقول إزديت تكا أودشان مالنا فديين قضبة صوصارين فولين تود إن أي فولين إن كلا دولة أنا هاد الجرت باللوجي وحيس كود ديري إن أي أضيال إسكو كينتو مرفر بدن نوال إسكو ديا سامعلي بربر كي كدي بوال إس خبصداي قبيلة إسكو خبصداي دولة جبلة ديا إسكو خبصداي هشيزنا لما أهولي دولة والبنا سدح مالنا أضي إسكو كينتا وعلى الشراء شركة وحي كصوب حد غنجلين تودي جوكتين تودي أيان ربنا إن مغناشياس أن كدودنو ساعدان هايسانا لحدان دقيقو بانا لكو حا إن لو جوغا عبد الحليم مرشد عبد الله عمر يا حليم سعدية عمر أو مركاد لنيرادة قبل كبنادر قيب كميدا إنناقا كليا مليهين لنيرادة نلا جوكتا قويها ندأة أدكا وقيمها بادن مدحدة صحافة دالك قيب كميدا إيهين تاو بريال معلمية دالك جامعة ده إيهين مدحكا للدوان قبلها إيه وليبا رقا قيبا ندين سين دوننا ودودي دوننا دو إلا رسا عدا سوا وضا الله ينحك آن تيم كان أمهد عليو مركوري آد باد أمهد سنتيهين آن كو باللابو عبد الله عمر عبد الله يو مكروفون كا قادو سو دو وحان كدو دينا مقناشيها سامين تحون ديبو جيسين تقرن سيكوغن ديبو جيسين قرن محيطا هذه أدباد ما سنتي علي عمر وحانو مهد علي سيدوك مرتضى نلجوك تا نقل قيب قليس برامش كينا مانت دبعا دل كينا سوماليا وصوماري مرحالة دو آدو آدك تاني يوحي كدن بي بربوركي حكومة دي دها كونو يساقال بقل سغاشان يكو دي بشي جانواري انتا وحي كدن بي داد يوغا سوماليات رير رير بي سولايين قبل قبيل بالي سولاي جفا جفا هوسي الى عمر كيدن باي ريب تسامين حن او ان داد كيني ايو باركعين تونيد انتا دكالي اي بربورين كابياشي دقالها اي بربورين اديجيدي بلشادة او دان اي بربورين اما انتو دبان باندو مركا ديبو هشيسين قران مركا waxay ahayd marka in la helo maadaama oo dalkii dadkii islaayeen dadkii kale ay dhoobay colaad sukay dhacday xaalado badan dhaceen dib u heshiisiin qaran marka waa in dadka marka la isku keeno ayna ka heshiyaan dhamaan waxyaabihii dhaxmaray haday noqoto in la islaayay haday noqoto in sad bursi dhacay oo meelo kala qabsaday dadkeenu waxay isku laayeen daaqa waxay isku laayeen biyaha waxaa la isku laayay dhacdooyin kale oo xataa bulsho dumar wax la yeelay waa la isku laayay siyaasadii gudihii waa la isku laayay oo qaybsigii waa la isku qabsaday marka waxay ahayd marka in la helo istaraatiijiyad qaran oo dalku leeyahay oo lagu heshiiyo marka beelaha la isugu keeno si loo yagaleelo marka xukuumad loo dhigay dabcan dadaaladaas way dhaceen laakiin de waxaad moodaa marka in sidii la rabay inaan u shaqeynin marka waxaan dhigi karaa marka dib u heshiisiin qaran waa in marka la helo gudigaas marka dhameystiran oo dalku u dhanyahay dadkuna dee marka ku kala soo yihiin oo meeshii marka colaadi ka dhacdo in la helo dad kala dhexgala oo marka intay colaada taagtaan sida dhaqanka soomaali u ahayd halkaa marka lagu joojiyo xabad wixii la kala galana dib la isugu celiyo marka intaasaan kulli ka dhihi karaa inay tahay dib u heshiisiin qaran waxaan ku soo dhaweynayaa mas'uul oo maasantahay xaleyma igu wareejiyay xaleyma walaal soo dhawow عبد الله وحو شيء دبوجيسين قرن وحايت هاي محاكو مو قنايا سامين تحن أو أي ربتي إلا وايد دبوجيسين قرن السلام عليكم وكده برنامجك إن أنا جاهنت هذا أنا وحنا عيال كده قال كأنت سعودي الشيء وحكو برتاي ككوري دولة دول مرحلة بدنا نسامر تدولة من الصومالي مركز لقى صوب بلاو لحدن كي إلا يهدا لما تكون آخر لاتن كي dad badan oo iga aqoon badan oo barnaamijkaas iga experience badan halkaan way fadhiyaan laakiin aan intaan arkay oo cimrigay intuu la facayahay saameynta noo geysatay in yacni uu maqan yahay dowladda wanaagsan inay naga maqan tahay waxa ka mid ah ma u korin sidii dhalinyarada adduunyada ay u kortaa ama ciyaalka adduunka si ay u koroo kale uma korin waxbarashadii ay heleen oo kale maanan helin caafimaad hadday noqoto haday noqoto laamiyaal wanaagsan waxyaabo badan baanan la kulmin
سامحنا أن ويل تدين قط دقن كي دقاله عفمات كي برشديو سوشة استاذ عبد الله كرتك تي جفر جفر رير لسكوت دقالي مركي دي بوشيسي لسمعنا هنا وإن فعل قطرة وحنا ملينا يا وحنا لسمي برنامج بضن أو ترابيلة وأخوين هن سكوي معذن ودقمدي سكوي معذن والله هذلي مركز سنة والله هذلا لكن ملام المريو سلام المريو حقو بهنا إن فعل قطرة سفعل لو قطرة وإن سيستم سمعنا دي بوشيسين أذكنا وإن سمعنا أنا هو راعي إن محل ده هاي قذبضة وما سنت هاي عاد بدو ما سنتين عبد الحليم مرشد مدن سودو وحال شيء إن دبوجيزين تأي مقن تحي أما بقى أي مقرات مرك أنت مدد غير ذلك أنت صوبر بري الدولة ده و ذلك صويا الشيء محل الله بنا الدولة ده إن تلعبك على سيد دبوجيزين قرر لقارو ربع إن علي ودواي هذا ما سنت هاي سال الله سعنا أرتو بربر كي حكومة دي الحكة دي ودنك وحاردي جب هذا هو بيسن الدولة دي حكومة دي كردي مرك ما نجري نقرش أو أديار سنة دي حكومة ده عضو ما بلين بيو ما ديار سنين مرك حكومة دي معمولة مرك ماش كبر هذه أرتو حاد عضي إن هبكي دولة دي إله وقالوا قعنت شعبك ما دام موس نجري النظام من تذكر النظام منا يوم كلا علينا يو ماش هو حكبر لو دي جنك اللو ومر بكي أود بدن بس هبك لو قلبتي مرك بيلي هبكي هلا وحيد باللابين أرتينا أي إسكو دقالان بيه هبكي إسكو لا يندح ضوضة معمول لما جرين مرك سامين وحاكر على تحنو إيه نس الله يو دتكو إزدلان قبيلة دي سيح وجسدتو تيو ما أنت لو كن لواتنا أفر هذا لما رايح حتى ولي دتكين هو بكي قاعد تقول جرو الله قاعدن هتصدق سنا لي جوا على هذه هنا يسي ولي أتاعن يهين سن صار دمانين مرك سير الله هلا أرتا هو بكي دتك قاعد تقول جرو حاكر على تي سامين أدوحن بولشدة دقيبة كل دون قاعد هان أنا يرد كورة بتي ما دام أنا يرد المجتمع يكتها تدواتنا شن بقول كيبو سامين حقوقي على تأدوهم. مركز دا الله بتسؤالش علي سل الله هلا دبوجيسين محيط إن الله سميه. أرتب برشد ويس دعاشي. مثلاً قبل قبيلة اللي سكوت دعالي. مركو قبل قبيلة الله دعالو. إني وده حلان ويس كأدكته. أما دو هالجانب ده أنا حل كينا يو حاليا با فرصة وهاي سنة ينتهى. هم حل بدنا نسكيني كرين. هدو كينا حتى أنا تلبيخن كرين. مركز تسأل هانا الدينية دي الله بتو. مجتمع وحا اسكو ودو لو قفين نولس بدا ريركا هدي اس قبطان وحال داي فبعث وحكما من اهله وحكما من اهلها وحاسير راسن ان يريد اصلاحا لما دهن حكم بس الله درو لو قف او عادله او حكمه او وليب الربان ان انتس اي حل سنتو هدي جرتو اله وحلك وافجنايا مرك ما دام ددك اس دغالي حكومتي هذا الله بده حكم محاجر كرت صارهن قبيل كيس دلعي وهاي وقام يقفل نهايو وهذا الرقمات مرك واحد إن الله يرى هذا الرقمات ده الدولة دي أولي بحال ربع مرك هسا أنا مثلاً إلى حق وافجنا لها لكن سلمه لي لأن مشكلة ده مرنا حكومة مجرم أو حكومة دولة عادي حكومة دي هي دمبة شقها أصقابنا لها كشقين لها بلشيد إزدشي شيسين لها أنا ها إسبيس كيادتك يا حكومة تقول هي أذو كل فكان حرب كمان هي نك سياسية أما حكم كإيمان عيو كم إيمان هذا باهي بلشت كإيمان أو تسألهان أما برب لهم كهستو ما أهم برب لهم كبلشت إنه حليه وحاسة دواتك الدون نك نبضون كها يا أما قبيل كم عدو قايمين هنا فير نبضون كل يوم حشقة يا مركو ديبتر مركي أولاد جرت قارنوا كه قادة لعو كه قادة ديبك لقية لكن ولا ما أركن موقت ما جرت بال فرنت على أفلان ساعة كفرنت مركي إن بدي جرت لما أركو إن بضونه أو راي ورهيبلو لعكن وضع لسنة وحكوش خيام برت مشكلة دي فاضة مركي إن بضون كه جاي من هنا وابا شقي دي سي وعاد وش شقيا نبض كم شقيا أنت وبدن دولة دي دحنا مرنا وين مغنت مرنا دولة دي مجتمع اسكوم الدوين اسكوم الدوين الله هذا اسكوم الدو لا بدون كل سارية هل كا يقصين أستاذ أقول الله بتو عبد الله دولة ده هكلا دوين أي دلك صومري ميديا إدتك وحلو شيء جي كسو موقني إن شركة الدوين لقبتي هنان كا أمرين حكومة ده هكلا دوين دولة دو أي مرتي إن يلا اسكو كانوا لفرستها ما أحد وضد الصحة أحد الوجار اللي هدي بهالشيء سين وضد الصحة أحد ما قاعد الدولة دو
waad mahadsan tahay Caliyo. Caliyo, dalkeenu markuu burburay oo dowladdii dhexe meesha ka baxday, waxaa burburay dhismayaashii iyo laamiyadii kaliya ma, xataa anshixi baa burburay. Waxaa burburay dadka valueskood baa burburay. Anshixi baa meesha ka baxay, dhaqankii wanaagsanaa baa laga tagay, wax walba oo xun baa waddankeena ka dhacay. Taa marka waxay horseeday in lays aamini waayo marka. Marka haddii dowladdu laftirkeedu ay isleedahay waddadii saxnayd baad u martay, kalsoonidii dadka weli maqan. Waa sababta marka bulshada de dowladdu ay mataleyso ayaa weli kalsoonideedu aad u liidataa. Laakiin Cabdullaahi yow, dowladdu markaad leedahay dowladda odayaal bay isku keentaa. Dhaqankii gobolladii kala duwan hadda ta aan sheegnay oo ka 2017kii 180 oday iyo bulsho rayid tirayar ma aha. Shan maalin la fadhiyay, qodob baa ka soo baxay. Saaxiibkay Cabdixaliib baa iga horreeyey. Odayga iyo bulshadii baan laftirkood isla haysanin, maxaa yeelay mar haddii anshaxii burburay, dhaqankii burburay, is-aaminaadii baa yaraatay. Marka odayga laftirkiisu waa oday siyaasi soo sameeyey oo dee la iska soo qabtay, ma aha oday bulshada laga soo xulay oo la soo marsiiyey karateer la soo marsiiyey maaha. Maxaa yeelay odaygu laftirkiisu waa inuu haystaa dad kalsoonidooda. Marka oo marka hore lasoo dhisaa bahasha oo bulshada structure-koodii lasoo dhiso. Xaafadan tusaale ahaan Buulxubey baa la yidhaahdaa, waa in marka la yaqaano xaafadda odayaal masaajidka looga duceeyo tusaale ahaan, ama laga soo magacaabay ilen marka geedka laga soo magacaabay inay jiraan oo la yidhaahdo haddii dib u heshiisiin la dhaho kuwaasaa maartay xaafadan matalay. Waxaan hadda u fahmi karnaa ma waxay tahay odayaasha kala qayb qaadanaya dowladda in dalku uu gaaro dib u heshiisiin qaran ma aha odayaashii saxda? Dabcan, maxaa yeelay siyaasadda ay ku milan yihiin, waxaa la rabaa siyaasaddu hagista hore waxay leedahay inay xagga sare ka hagto. Maxay tahay siyaasadda ay ku milayeen? Siyaasadda ay ku milayeen waxa weeye siyaasaddii dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay ku saleysan tahay 4.5 kaasaa laftirkiisa cadaalad darro iyo dhibaato iyo inaan lagu qanacsanayn ka muuqato. Walidaalika marka hadduu maanta wasiirka arrimaha guduhu guddi magacaabo, tusaale ahaan meel hebel waxa laga soo sheegay 4.5 ku magacaabo. Guddiga uu magacaabay waxay ku saleysan yihiin beele, kuma saleysana shaqsiyad iyo qofkan CV-giisa iyo background-kiisa wanaagsan ee lagu yaqaan kuma saleysana. taas marka waxay horseedaysaa mar allaala markii guddiga la sii magacaabo ama la sii sheegaba kol hore dadku inay sii xukumaan, waxba meesha kama socdo. Meeshaan waxaan soo socdo waa tii horoon. Qof marka markii horeba sii niyad jabsanaa u fiirsad Caliyo, oo markii horeba wax waliba maartay xaaladdu kusii xumayd, markii cid kale la keenana waddadii horeba u muuqata. Marka waxaa marka muhiima bahasha marka in hoos laga soo dhiso oo inta masaajidka la tago, suuqa la tago, dugsiga qur-aanka la tago, iskuulka la tago, la yidhaahdo war xaafadan yaa oday u noqon kara, bulshadan ayaa oday noqon kara. Dan odayaasha marka weli way jiraan Cali ogu, dad weli bulshadu aaminsantahay way jiraan, weli dad lagu kalsoon yahay waa jiraan. Dadkaasaa marka dib u heshiisiinta marka matali, dowladdu marka kor bay ka qaabanaysaa xagga boolasiyada, xagga muxuu ahaaye supervisor role ku yeelato maarta, korjoogteyn ku samaysa, korjoogteyn inay nidaamka ka hagto mooyeene. Laakiin markii la yidhaahdo salka waxa ka keeni kara waa odayaasha. Laakiin iskudayo waa jiraa dowladda, iskudayo waa jiraan, dowladdu waa samaysay, wax badan waa hagaajisay. Laakiin culayska taagan waxa weeye Caliyo, kalsoonidii bulshada iyo dadkan laftirkooda loo dhiibay hawsha inay yihiin dadkii saxda ahaa oo ku habboonaa inay shaqada qabtaan ayaa weli culays weyni ka jira. Waa sababta marka wax badan marka u dhaqaaqi lahayn. Xaliima igu wareeji, Xaliima, miyaad ku waafaqsan tahay aragtida Cabdullaahi uu yiri waxay u miri dhali weysay isku dayadii fara badan ay dowladaha ay sameeyeen dib u heshiisiinta qaran waddadii loo maray sax ma aha? Haddaada ku waafaqsanayn, maxay kula tahay u dhaqan geli waayeen oo Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba oo qaran loo gaari waayo? Anigu waxay la tahay daacadba kama ahaynba in dib u heshiisiin la sameeyo. Sababtaas aan u leeyahay waxay tahay markii la rabo in wax la xaliyo waa in wax laga tagaa. Oo aan kala jeedo odo dhaqameedyadu haddii ay xal gaaraan oo ka go'an tahay inay dalkani nabad ku keenaan oo dadka ay heshiisiiyaan, malaha danahooda shaqsiga meesha ka baxaya. Ma rabo inaan cid u gafo. Waxaan kala jeedaa markii la rabo in ummad la heshiisiiyo waa in dadko dhan la isu keenaa, hadday noqoto aqoon-yahankii, odo dhaqameedka laftirkiisii, ilaa ninka dhan waxa waa back-up loo noqonayo markii la isqabto, ganacsatadii, ururada bulshada rayidka, qof kastoo aqoon lagu tumayo oo la dhihi karo dadku wax waa fahansii karaa, wax waa u sheegi karaa, waa jiidayn karaa in la isugu keeno oo hal miis la isugu keeno. Oo wixii la qabanayo dhan waxaa loo qabanayaa as random oo ahaa in dadka madaxa laga taabto loo kuwaas ka qayb galayo. Laakiin waxaa la rabaa Soomaali qabaa'il badan ay ka jirto
مركا تصالح هدي أستاذ عبد الله ماشي لقيو أنا إمام مثل أستاذ عبد الله غير كيسون مثلا وحال ربع قبيل كستو مالك كترسن إني كده حمو قطه دبوشيسين دسلا سمعنا يا وأكل جيدو يا كل جود يا ليست لجوس حرين يا لكن لكن قيبة كم أحرير كاسي هلا كينا ماشي سي أقدر يا ما إن ضلك وح كليهين وطلبوا ولا مرمرين كرو ولجيسن كر أفكارات كوديو لبعض ذا إقبان ضدك كل جود قبائل كستو حو قبائل لبعض إسق وقارة وتبناي وقفك كل رير كل كتبناي إن ما أنتوا ولا بدل جيستوا لو رير كستم حتى بنيسين ومركي تبشر ده سوق بيان كذي جودي جي يعني الله وعي مدي كلا نقل سمي تصالح رير كان هدي شنقف لقسيه إنه لو إنفاد قريب برنامج كان وشر كان كخيب قاله رير كلا لم مدي كان وين شنقف لقسيه هدي كان شن لقسيه كان أفر لقسيه ولين بحتى عند دعوة ذي هاد وست برسي بمشي كده عين مرفوع واحد تارك تدا له هنانك أي أمر تاقلدن هنانك خلدن سي هنانك له هجاجيو وأصلاً شيء هو دكتور وين اللي سووا عقبة إلا ذو لان وين ماشى لبعض كينا خوف كستالوي ديا وحد يبعتها وتبناه وحقبها لنا أنا إن النبض جارنا ورمر صميمنا والدنيا ذا لسعنا صدنا صنيع كبدنا نكمل كجرنا أنا قد أنا رأهان حالي طول برنامج كان مركي شلي درعت مركي ليش هو شيء حالي طول مرة فيرين أي مركا إنده هاي جو كفيري وحاسس لو ضن كان حال ملابق وأمريكا إنده يقولك فيه حل ملها أستدعي okay. هذا نوع أستدعي وها حل هنا دون كم يجرو وهذه سيد صح على الله مرة الله كورج الحل ولا هي ليه مركا حالا سمعيو محلها يميتين داسي تدخلن حالا سو كينو كدي بقولك استهلا ده هو محلها مدة كدي واسوق صن قنينا هذا قوة حلي ما هذه اللي يرهنانك الدولة ده كقلتنا دولة ده كو الله بمعها كسب بلا الله بدي كون وعرت دولة دي كم الجار كيلو صار لسه صومالي السوقي كمان شعب هالك سوق تجي oo dawladda ku soo dhistay Abdullahi Yusuf ku soo xigay Sheikh Sharif ku soo xigay kumeel gaarka laga soo baxay ilaa hadda dib u heshiisiin dawlad kasta waa isku dayda ma mid kasta hanaan ka qaldana hanaan ka ma qaldan lak system ka qaldan system ku wuxuu u qaldan yahay waxay tahay waxa lagu shaqeynayaa 4.5 inta 4.5 taagan tahayna Soomaali meel magaariso meel lama socoto saan la madax la isku jiraa si marka wax loo gaaro hadaf kala raw si loo gaaro وإن سيستم 4.5 ماشي لغا سارا سيستم كماشي لغا سارا وإن قبائل كستا ماشي وكم مغضا جيفوض غير الله كري وإن كم مغطا عوشي قوان لباطا هايستو وإن كم مغطا وحي إير ربان إير شيكتا دن هادي لسامي أو نقود إيه استغفو البفكر كيس لغو وافقو أو إيه كاقو أنت إيه حال سامي يعني حال غيران وإن سيستم كماشي لغا سارا سيستم 4.5 دي ماشي لغا سارا وإن لكينا سيستم كلا أغدن كوشاقيو way wa ma san tahay aad uma san tahay ee dhawaan waxaan rabaa qoyanadana la joogta inaan mikrofoonka u celiyo iyaga laftirkooda aragtidooda aan marka aan dhageysano abd xaliimo waxa la isku waafaqay hadda labadii qof ee panelka hore ay sheegeen in cilada ay tahnaanka loo maray xaliimo waxay tiri 4.5 yaaba gudiga isaga laftiisi odayaashii lagu soo xulaa ma kula tahay in hanaanka dawladda ay u marto oo ah 4.5 iyo gudiga odayaal marka la soo xulaa inuu qaldan yahay aan ku raaciyo waxa la sheegaa waa dib u heshiisiin qaran loo baahan yahay cid dib u heshiisiin qaran loo sameeynaa waa ya isdagaalsan adiga oo horta 4.5 ka horta si xal walow gaaray oo dadku markay isdagaaleen Soomaalidu qabiil isku laysay maadaama qabiil isku laay in intii miiska deemaado horta meeshaas waxba ka halaabin ana halkaas aan ku baraarujiyo 4.5 4.5 aanan ka doodine 4.5 lagu soo xulo oday dhaqameedyada iyo gudiga dib u heshiisiin qaran sameeynaa haddii moqta 4.5 ka xuluu samay waxaan qabiil walba odigu ka hadlay tusaalahan arti ka soo bilaabatay markii Soomaalinka qabiil isku dagaashay halka kaliya markaas la gaari kari horta waxa bal inna dhamaadaan qabiil isku dagaalay qabaaladu aad u hubaysnaayeen in la dhaho ilaahay gudbi ahad lagu soo xulo odayaasha markaas dawladdu tusaalahan markii raadinayso oday hadda 4.5 waxaan qiyaasaa qabiil aan lahayn 2 inta u badan waxay metraan qabiilada marka taas looma saalin karo lama dhihi karo 4.5 cilada cilada mushkiladu waxa waayo xalka iyo sida loo wajahay aan laga yaabo inuu dhab ahayn ama dadka meesha ku matalaayo inuu problemka ayuu haysaninbo andi kala marka mashaakish kale waxa kamid ah aniga tusaale ahaan dhibaatooyinka dhacay waxay yeeleen saameyn fara badan ka dhashay inta ugu badan xataa waxa la tacallaya inta root cause-ka aan la xallin dhibaatadii caadiga ahayo ka dhalatay burburka ama in xukuumadda ay dhacday marka dadku ayaga dhan waxa ku jirta shaki maadaama dawladdii horna ay dictatorship oo siyaad bar ilaa una xaristay kadib foodan la galay xukuumadii imaadeen ay ku dhismeen
si oo qabaailada qaar loo qanciyo haddii been ah hubaysan qaar kood waa laga tagay marka haddii beesha ah hubaysan amul xaliyaba inaysan dagaalami karin ama dhabiisan sameyn karin la fadhay cid walba waxay dirsatay laana qofkii moogta waxa waayo tusaale ahaan allah muulli akhi umurna akhyaarna duceed walaa tumulli umurna asraarna tiya wax u qaadan horta cagsi meesha talada lagu goynayay cid walba waxay u geysatay yaa reebal idinka dhicin karo xaliyaba inaan la dhihin ama yaa aqoonyahan eh ama yaa xal keeni karo ama mushkilada xalin karo qof walba moogta wuxuu go-aana dhibka gaaray marka wuxuu leeyahy reebal ishaynaa waxay darsadeen qofka ugu adkaa ama ugu dhibka badnaa qof ciddan waxay darsanaysaa mushkiladeedii kale marka hanaanka qaldana cabdixaliim yaa isdagaarsan yaa leh dibuushiisin qaran yaa loo sameynaya siyaasiyiinta isdagaasha shacabka fiiri tusaale ahaan aniga adaxaliim iga soo qaad ama qof walbao dhalinyaro inta fadhiyo marka uu koraayo uu dhashay waxaa la geeyey iskool dugsiyaa la geeyey dugsi laguma geeyo yaa ree hebel ama yaa ishaynaa waxaa lagu geeyaa ka ugu fiican iskool uu tagaa wuxuu tagaa iskoolka ugu macquulsa ama u dhow saaxiibada kuma xusho ama ciddaan ishaynaa waxaa laga yaabaa ree hebel waa isdagaalaya inaan aadan saaxiibana marka inta ugu badan fidnada horta waxaa huriyo siyaasiyiinta qaarna waa huriyaan waa aragtida shaqsiga iyo kaaba qabiilayaasha odayaasha la-anna way ka macaashaan marka la isdagaalo waa activity marka u abuuran yahay ba ayga hadduu dhib jirin activity malahan ba ayga activitygooda waa cindal mushkila markay dhibaato bilaabato hebel wac hebel qaaraanka keen hebel qaaraanka keen marka waxaan aaminsanahay odayaasha iyo waxaa ishaayo odayaasha ishaayo dowladdiina waxaa aniga markaan siyaasi ah waxaa isoo dooranayo odayga cidda saa ani cod u helo ama kursi u helo waxaa u baahanahay odayga cidduu nawad hadhow kama weyne marka aniga odayga cidda ilan beriyo ku noqonaya waxaan ka rabaa inuu mansab kale isoo siiyo oo ku xirana marka berina wax diisa ka hor imaanayo ama aragtidiisa diidan haddaa la imaado anaa mustaqbalkiiodayaasha la-ana odayaasha ayaga hogaamiyaan cidda waan xaminsanahay dowladdu hanaankeeda waa saxan yahay in odayaasha la isku keeno la-ana haddii odayaashu heshiiyaan fidnadu waa laga yaba lakiin waa laga yaabaa ma loo baahan yahay odayaal kale kuwa moogtaa nabadoonaa la dhaha waxay ku dhismeen problemka ciladaha jiray dagaalada marka odayaal kale in la sameeyo oo nabadda ka shaqeeyo maybe in loo baahan yahay way waa mahadsan tahay cabdullaahi igu wareeji su-aashan kadib waxaan rabaa baanalka kale dadka kasoo qeyb galay dhalinyarada inaan siiyo cabdullaahi iyo bulshada soomaaliyeed oday leh dhalinyaro leh aqoonyaha leh ma dareensan yihiin saameyn xun in ay reebtay maqnaashiyaha dib heshiisiin qaran in la helo ma lagu baraarugsan yahay sida aada sheegteenna hanaanka dowladda ay u marta inay wax ka qaldan yihiin ma la dareensan yahay waad mahadsan tahay caliow dadkeennu wacyigooda ugu kacay caliow wax badan baa isbedelay waan ku waafaqsanahay saaxiibkii cabdixaliim in halku 4.5 tal haddaan u noqono kale in uu xal ahaa waa la dareensan yahay marka hadda probleemka ay keentay iyo culayskeeda dadku way dareentay wacyigun kor buu kacay laakiin dee waxa ay nagu dhacay wax weyn buu ahaa marka in laga soo laabto oo hal marxaaladu caadi kusoo wada noqotaa horta waqti qaadanaysa laakiin dadku hadda way soo wacyigooda kor buu usoo kacayaa dagaaladii sokeeya oo aadka u darnaayo xadhaafka ah way sii yaraanayaan meelaha qaarkood weli xasaasiyada dagaal way jiraan reeraha u dhexeeya laakiin dee sidii darayd oo zaa-idkaydii isub uruursigii zaa-idka kala qoqobnaantii zaa-idkahayd way yaraatay weliba waxaan dhihi karaa way sii yaraanaysaa wax kalena maa dee dagaaladii iyo dhibaatadii waa lagu qaangaaray marka mar haddii lagu qaangaaray dee cid kasta way aragtay xanuunka ay leedahay xaggaa marka waxaan dhihi karaa marka xagga wacyiga wax weyn baa jira odayaasha iyo dee waddanka mashaariic badanna waa laga fuliyey oo ku saabsan xagga nabadda wacyigelinta isdhexgalka waa laga fuliyey siyaasiyiinta laftirkoodu iyo siyaasadduna qeyb bay ka qaadatay oo waa la isdhexgalay maamul goboleedyaa la sameeyey reerihii isku xirnaayo oo aadka isu leynayay hadda waxbaa la isugu daray maamul ba isku darsadeen dagaaladii faraha badnaa iyo qoryaha la soo haysay waxaa loo bedelay dagaal siyaasadeed in xilka la kala bursado jagooyinka la kala eriyado saasaa hadda loo bedelay iyo maarata xaggaas marka waxaan dhihi karaa dhinacaas markii laga fiiriyo dhinacaas marka laga fiiriyo horumar baa jira xaggaas iyada oo bulshadu marka ay kasoo kabanaysa dagaaladii una soo kabanaysa dhinaca siyaasadda waa mahadsan tahay xaliimaay haddii lagu baraarugsan yahay lana og yahay in hanaanka dowladda sida aada sheegteen ay wax ka qaldan yihiin iskudayo fara badanna la sameeyey
dadka aan dawladda ahayn oo odayaasha ah ee bulshada rayidka dhalinyarada idinka baad qayb ka tihiin ay wax baratay ilaa wax qaldan yihiin u jeeda maxaa door u furan si dib u heshiisiin qaran loo gaaro doorkooda awey annaga doorku noo furan waxay tahay marka odayada shaqo gab laga dhigo markaas bay door noo furmaysaa inta ka horeysa wadanka waxaa maamulo waa oday dhaqameed iyo siyaasi siyaasiga waxaa ka daran xitaa oday dhaqameedka marka oday dhaqameed la fadhiisiiyo aqliyadoodu waa gaboobeen runtaa fiican eh waxaan kala jeedaa aqliyadoodu waa gaboobeen yacni adduun hadda waxaa ku noolnaa oo digital ah oo teknolojiyadda aada u horumartay dhalinyarta hadda joogta waxaa loo baahan yahay in maskaxdooda iyo aqliyadooda laga faa'iidaysto taa markaa dib ugu laabato odayaasha taariikhda soomaaliya dib marka loo raaco xalka iyagu ku jiray geedka hoostiisa loo laaban jiray go-aanka iyagu ka soo bixi jiray beelaha iyo reeraha isdilana xalka waxa ka gaari jiray weliba xal waara odayaashay ahaayeen ma kuwa hadda jooga wax ka qaldan yihiin anu saa isleeyahay odayaasha hadda jooga maba la ixtiraamaba kuwii horaa fiicnaa oo geedaha fadhiisan jiray iyo culimmadii horeta waa laga heebeysan jiray hadalkooda hada ma la dul saari jirin haddii qof caadi uu soo baxo oo damco inuu oda dhaqameed wax ka sheega ama culimo wax ka sheega waxa lihi jiray maxaa la dhihi jiray maxay ahayd horta waxba ay gudbiyay maxaa la dhahayay haa caado laga tago caro alle leedahay yacni qiimay lahaayeen oda dhaqameedyadii hore iyo culimmadii hadda laakiin oda dhaqameedka ma aqaan sida hore looma ixtiraamo warkiisa sida hore uma socdo laakiin almuhiim waxay tahay in maxaa la dhahay oda dhaqameedka laftirkiisii marxalada badan oo wadanka soo dhaafsiiyey oo soo marsiiyey in may ku mahadsan yihiin laakiin waxaa u baahan na aqliyad cusub waa mahadsan tahay waxaan rabaa tiimka nala jooga inaad microfoonka aada igu geystaan ninka u dambeeya gacanta taagtay kadibna tiimka dhammaan waqti waan wada qaadan doonaa dooda halkan ka dhaceysay iyo qodobadan faaqideena waad ujeeday maxaa kaaga soo baxay maxaase aragti ah oo halkan aan laga sheeginaad ku biirinaysaa bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin magacayga waxaa la yidhahdaa ibraahim faarix luule waxaan salaamaa marka hore martida iyo baanalka iyo shabelle t v dhammaan waa salaama salaam kadib aniga waxay ila tahay cilladda meesha ay ka taaganta inaan la fahmin dib ushiisiinta saameyn xun inay ku yeelay dadka way og yihiin oo hadda soddon iyo afar sanomaqnaashaha dib ushiisiinta sababta waxa waaye sida adigaba sheegtay in la qabto dib ushiisiin odayaal la keenay hoos ee dhacday soddon iyo afar sano waxaan ku jirnaa probleem welina waxaa arkaysaa in probleem uu ku jiro meel ka mid a soomaaliya dib ushiisiin marka waxaa jira noocyo badan oo dib ushiisiina jirto marka waxaan rabaa aniga anoo soo koobaya tiimka aqyaar sharafta lahore fadhisa dib ushiisiin nuucee ah ayay soomaalida u baahan tahay because soddon iyo afar sano wiilkii dhashay 90 almost nin oday waa had welina cilladda waa jirtaa welina waa liseystaa ma dib ushiisiin loo sameeyo dhallinyarada ma bulshada ma dhaqandhaqaalaha ma siyaasada cilladda meeshay tahay waxaan rabaa in aan maanta halkan fursadan ugu faa'idaysano oon ka discuss garayno midda kale waxaan u malaynaa dhallinyarada odayaala la haysta ayada maantana odayaala laga hadla odayaala la keenay way soco waayeen xaggaasay ka dhacday markaa dowladda hadda fiiriso federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedadaba markaa fiiriso waxa jooga oo shaqaynaya dhallinyaro waay martida qof kamida gabadha xagga fadhisa magaceeda ma xasuusto xaliim sacdiya sorry xaliim sacdiya waxay tiri odayaasha waa daaleen horta odayaasha mar walbaba geed fadhi waa lagama maarmo khibradana wax aada loogu baahan yahaa waaye waxay ila tahay marka aniga dhallinyarada hadda hoosha hayso oo shaqada federaal ha ahaata ama dowlad goboleed ahaata ama macalin ha noqdo ama jaamacad hama jooga meesha war ha joogee war ayaga naftooda inay soo jeestaan oo dalkan ay usoo jeestaan aniga waxaan aaminsanaa dhallinyara haddii soo jeesato ay dhahaan horta ha nooli kaasha bal horta dhallinyarada hadda ani inta ka baxadda gobolan inan ka imaaday ma ogta hadda hawshada waxay noqotay in oo dowlad goboleed hawsha ay gasho ani gobolan kasoo jeeda hadda gobol kasta oo soomaaliyana waa tegi karaa qof ee haysto ma jirto ciladdeeta ma jirto hadda oo aniga ee haysto haddana waxaa loo baahan yahay dib ushiisiin guud oo muhiima loo baahan yahay dadku waxay aamineenba waxa la sheegay dib ushiisiin iska taa wa iska caadi wax normal iskaga qaateenba in la qabto inaa la qabal mool kala jeclo marka ana waxaan qabaa dhallinyarada indhaha furaan halmar okay
بسم الله الرحمن الرحيم مركو غوري سبحان السلام يا بهذا شبالة دي فيك إيه ده عدب يوم مرت شرفته يوم بانلك مركو حكت عرفتي ده داخل دبتو دبوه شي سينتا دلك أوبه هاي أنا واحد أمسنا هاي إن هرتا مركو غوري دبوه شي سينتا دقالة ذك إيه بيلاه لسه دقالة إيو أنت أوب بدنو حكت عن مقالوينك إيه قبل بديها مركو لفيرش ميجي كده عن هديل ده مقالة بس أضيع السوق هنا لو حلنا يا نكرر ميجا وقول جراها هو أول الكيس اللي دلما أقول معناها وحل وحلو شيء وحل صحة ما أقصي وحنا مسنا مركا إن ده شيء سينتا لو صار دراء إن وعجلين لسمي هرت مركو بدتك وعجلين أي هلان وعجلين تاس يا وحي كين إذا إن دتك هرت إن أقعدان أوار نسك هس دتك هس إن معناها يكجوابان دتك الله صعدان تاس مركا een ayadoo ay gelintii la helin oo aan la sameyn in dadkii gobolada joogay iyo dadka iska reer miyiga ah iyo olola dib u heshiisiin iyo way gelin dadka ayadoo la sameyn in odayaal iyo een siyaasiyiinta fadhiistaan ay wax saxiixdan xalmaahan insana amsana tan kale dawladdana waxa laga rabaa looga baahan yahay inay sameeyso proactive reactive ay sameeyin maana waa dream karta proactive waxa way shay markay dhaca een inta san dhayn ka hor in laga hortago wixii qabaailkii isku dagaalayeen ee gobolada qaar dagaaladka ugu badan meelaha dawladdu ay ka talisay ay ka dhacaan sidaas ay tahay falcelintu waxa markii la islaayo oo dhul dad guriye dad la laayo guriye la gubo kadib ay ka jawaab celisa waxa loo baahan markaa in la sameeyo proactive kaas reactive kaas sameeyin taas waa halka waa waxbarashada iyo wacyigelinta halka lagu heli karo waxa waa dadkii in la sameeyo waxbarasho tayaysan loo sameeyo oo aan magaalada bis lagu hayn waxbarashada gobolada la la tago waxbarashada dadka dad qofka aqoon la inuu qof dilo oo walaalkiis uu dhaawaco dhibaateeyo oo caayo tii waxooga mu cuntamayso qof waxbartay taas ayaan aaminsanahay aniga Abdulli waa maasan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdulla Amraves السلام بانالك يو تلفيشنك الشبالة يو قويانك سوقب قلي دود دين بانتو حتى إن لاهل دباشيسين صحة ورطا دباشيسين إن لاهلو حكاور إن لاهلو ارتاشيس بلشو إن لاهلو داتكو حكوية شيء إن لاهلو عدو حان أجي إنو حاصة عدو حلاي دستور دستور كنسبة خضباء كتاقن بربلامي عجرو داتكا قاعد نفتركو إني كدل مينا لو جي الله ملينا marka dibashisiin la helo waxa ka horeeyay dadka dulman iyo dadka arsoot in wacyigelin loo sameeyo dadka dhan labada simoorta wax heshiis lagu yahay marka wax heshiis leh heshiis bulsho dhab ah in la helo taas ka horeeyso een oday dhaqameedna waa soo aragnayo wili waa taagan ilaa hadda waa jira saan aragna hadda dagaal aad dhaco dagaalku markuu dhaco ama reer reer isku dagaala ama jufu jufu ama maamul isku dagaala markii la is dagaalo oo sida yarkii hore sheegay een dawladda inta badan waxa sameysa markuu fal ka dhaco أما كدب أذيال الله درا وإذا شو حس مينا والله دب شيسين تتكي الله شيسينا برب الله يمكن جرارت أما دقال كو حس سببي كورت دب ملاو غلا بنايو أما قف كي فلك أز جيس قدر الله لجشنا وذا دقمات يحيا واك صهرة وحصل لنا إن ماش لقى سارو أشيس بلشو دب الله هلا تاسا كم يمسن شلي ماش لجوج ما أنت لما جوج ما أنا مدولة دلطة أنا دتكو حنا نتبربر كل شيء صدق هذا السنة aan dhalan ilaa dibashisiin la sheega laakiin wax xishiisana ma aragno marka 4.5 jiro naftirkiis in meesh laga saari karo ee xishiis bulsho dhab in la heli karo doodaha naftirkooda maalo walba laga doodaayo in la dhaqan geliyo maalo walba la doodaa meesha aan ka baxno waxina laga tagaa marka intaas soo jeedin la waa maasantiin dib maan idigu ugu soo celiyo markale inaan su'aal yar ku darsanaad haye soo dhaw een magacayga Nafiis Maxiidiin waaye een timik meesh fadhi waxa weydiin lahaa su'aal yar oo kooban maanta mowduuca wuxuu daaran yahay dib u heshiisiin waaye een su'aasha ku darsanahay waxay tahay dib u heshiisiintaas yaa loo sameynayaa yaa loo sameynayaa waa maasan tahay marka la idin ku soo celin doona hal mar baan halkan ku soo celiyo fursad kale aan siin doona dhalinyarada aqoonyahanada laakiin su'aalo iyo comment ayaa ka soo baxay Cabdullaah iyo ku hormar oo waxa la yiri Soomaaliya dib u heshiisiin nooc ay u baahan tahay su'aasha baan looga jawaab way aad baan u mahadcelinayaa ninka odayga Ibrahim Faar Xiloole oo soo bandhigay su'aasha dib u heshiisiin baan ugu badatay nooc aan u baahanahay
dabcan dadka halkan fadhiya ay waa Soomaali ee Soomaaliya ku dhashay oo ku barbaaray oo degan marka way la socdaan marka isbeddelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee wadalka marka waxaan is leeyahay Soomaali waxay u baahan tahay laba qodob inay ka heshiiso qodobka koowaad waa in dhaqanka laga soo heshiiyo dhaqanka markaan leeyahay xallinta khilaafaadka dadka dhexdhaca waxaa sal u ah odayaasha dhaqanka marka intaanay booliska iyo maxkamadaha iyo dawladda gaarin odayaasha ku hormara meel kastaba laba qof haday mormaan xataa marka dhaqan dhaqan iyagu heshiisa marka wax heshiisiin kara waa midda koowaad oo dhaqanka laga soo heshiiyo qodobka labaadna oo waxaasoo dhan ka weyn waa in siyaasadda laga heshiiya tusaale markaan siyaasadda leeyahay waxaa laga yaabaa ood mararka qaar maqlaysaa marka la yidhaahdo dowladda ama tusaale ahaan maamulka meel hebla ah xaafad hebla degmo hebel dadka qaar baa ka odhanaya maamulka atiiga haddii odumu maamulku yahay anugu kuma jiro waxba kuma liigaco marka in laga soo heshiiyo marka qaab dhismeedka siyaasadda waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in hadda waddankeenu reer reer buu u samaysan yahay xilalka sarsare dadka qaarkood uma tartami karaan waxbaa ka hortaagan anigoo tusaale ahaan blx inaan u tartami karo madaxweynaha inaan u tartami karo weliba aan ku dhiiran karo xilka ku xiga raisalaha afhayeenka baarlamaanka tusaale ahaan duqa caasimada marka in siyaasadda laga heshiiyo marka oo siyaasadda marka ay noqoto mid loo siman oo ku timaada mudnaan ayna noqon mid ku timaada beel iyo muxuu ahaa qaab kaleet iyo qodobka ka horreeya ahaa dhaqanka in la heshiiyo xaliimo su-aasha labaad aan siiyo cabdixaliimna su-aasha saddexaad aan siin doonaa xaliimo waxaa la yidhi inaan inta aanan la sameynin dib u heshiisiin qaran ha la sameeyo horta wax heshiis lagu yahay oo dib u heshiisiin lagu sameeyo ustaadka wuxuu soo qaatay tusaale dastuurka heshiis laguma aha oo dad fara badan baa waxay sheegaan inay ku dulman yihiin ma kuu muuqanaysaa in wax heshiis lagu yahay marka hore la wada gaaro ha wax laysla qabo ceeb ma keento si wax laysla qabo loo sameyne waa in dastuurka horta dastuur annaga dastuurkan horta miyaha dastuur annaga dhaqankeena ka imaade oo annaga ma nagu haboon yahay waa su-aal la isweydiiyo mar kasta waxaa maqlaa dastuurkan meel hebel baa laga soo guuriyey reer hebel baa soo guuriyey ma garanayo sida saxda laakiin dastuurka waxaa la rabaa in waddan gudihiisa lagu qoro oo noqdo dastuur dhaqankeenii ka turjumayo qof dadnimadeenii ka turjumayo islaamnimadeenii ka turjumayo baahiyaadkeenii ka turjumayo markii dastuur noocaasi la helo markaas dastuurku qof kasta waa u sinaan doonaa oo soomaaliya ka dhashay oo soomaaliyaga nin joogo marka muhiim waa dastuurkaasaasi marka wax heshiis lagu yahay marka la helo kadibaa dhaqankii iyo dadkii dirasanaa dib u heshiisiin karaan waa aragtidaadu waa midaas waad mahadsan tahay cabdixaliim murshid gabadha su-aal bayna soo weydiisay oo baanal ka weydiisay waxay tiri yaa heshiinaya yaa heshiisiinaya aniyo ani waxaan qabaa haddii la dhaho qof walba lala fadhiisto soomaalida waxaa lagu qaasaa 17 million qof walba lama gaari karo laakiin aniga soomaalida waxa u diyaarsiyin qabiil dadka u degaan qabiilku wuxuu leeyahay hogaan haddii hogaanka lagu qanciyo inta kale way gaarsiin karaan laana qofkan qofka markuu dhib geysanaya hogaanka kiciyo hogaanka waxaa ka qaada hogaanka matalo marka haddii odayaasha si sax u qaataan iyo dowladda ilan dowladda cidaa sharciyadda haysato saaka waxaa laga yaabaa qof caadi mathalan haddii beel kasoo qaad 2 bilo isdagaalayso markii dowladda iyo odayaasha ay ku wada shaqeynayaan iyo markii qabiil saddexdu soo kala dhex galo isku mid ma aha haddii la dhaho dhanka fulinta iyo ku qanacsanaanta qofka soomaalidu haddii mugta dowladnimadu ma diidano marka haddii xukuumadda markaa joogto iyo brorita siiso inay ka shaqeyso iyo odayaasha cidaa matalo cid walba dhaqan ay leeyihiin haddaa mid ku darsado caliyow soomaalida maanta wax uga baahi badan in dib loo heshiiyo ma jirto la-anna mujtamaca dagaaladaas dhibaatooyinkaasoo kale waxaa ka soo gaaray dhibaato nooc walba leh ma aaminsano in qof soomaali ah ama le uusan gaarin dhibaatada ku saabsan oladahaasoo kale kuwas walbay saameysay fiiri tusaale ahaan meelo badanay ka saameysay waxay ka saameysay dhankii haddii la dhaho noloshii caadiga haddii la dhaho waxay ka saameysay qabiilkii badisay faqriga iyo barakacyaasha tusaale ahaan hadda waxaa akrinaya warbixin ay soo saareen UN-ka 2022 in ay hadaan jeclahay waxay sheegeen soomaalidu 4.2 million oo soomaali ah inay u baahan yihiin humanitarian aid
وأنا فاهم كان قفك الجوال ذا هذا لأنه صار له بقفك ودوات بادي جيران ها آفر نبيع لو ملينا كل شيء جن ولو واحد أنا 2.6 مليون واحد يكون له أي بدي كان مسك أنا قف كان وحوي نورش عادي وكفر جرين واي واحد أنا ما هيستو حرو قال وهو حكسي وياه إن هي هذا واحد كان هذا الجوال ذا أتكتو تصالحان يلاها قار تذكر أنت وبدن وحيه هيستان أيق من نولان كرام وحيه هيستان food forger كار هي هذا سيو هدي كار كاس لوايو عده سدبك ومشد ماي مركي حتى كار كلاسيو قفك قوس كار كلاسيو وحليه انا العكس عشان دور اللي انت جرتو وحي كوسو ادين كران هذا نقفك مهلاي غوسارتي واخ لو سيو هذا دب واخ لو باهدا ان لاسيو ملي فوجر مركا واخا سودن واخا كينايو مركا مقناشه دبنشين مركا مجتمع مو بسلادي وايه شغله انت ديبريشن كا انا قفك الرياضه قد ما حتى دبرش بدنا كتير يعني رضا شغال أنا جبته نيجب مركب ما أنت مجتمع لبعض هذا النوع البوساميس واه ما سنتها باهي كقابل مجلس باهي هو عنده بوشيسين خبر واه ما سنتها أنا كعليو تيم كنا يرادا دب أنا جوس عليو قاعد بعد ما هسنتين يقول بلاويل كان كدبنا أستاذ أحمد عبسيان سين دونا أركتيدا إيه كومنتي وحي مركب ذيك قصوب حيدودي هل كان جوس مي بسم الله الرحمن الرحيم مقعد عبد القادر وانا ما ادعلنا يا مدشا ايو بانلستيغا انتبا لا با اركتنا وان قبا سؤالي سهرتنا وان قبا سؤالي كالوالويتي لا با اركتنا قبا حواي وذياشا دقنكا لفتر كودو لغا هادلقا لفتو دانا سيابا كردونا لغا هادلي طبعا دقنكا انكا دودينا لفتر كيسينا نقا احنا ويفعنا عليها دقن سياسة ديد يا دقن بلشيدا نوجيلا سوام عليها دانا سؤال دادكا فريستا دولتها سو مردال كو سو كيانان سي ديبيشيسين وداليان ماميد بلشان ماميد سياسة ديت و اوديال سياسة ديت وايد سؤال قوف حلبان دونية ما قوف وزير دونية ما قوف حل دونية يا سمي مركا تاريخ دبو اكتواجي لسميني اوديال شبقر سو دينشان تا قوف كا قبيل كسياسي او اهبا سوك حيني سيو إساق وحقو صحيح هذا وضع على تمكي دورة شل مرة وحلي هذا هبل هبل أعمل كحرت لا بيلي أكسس ولا مرة ذاتك حلك الدنيا أن ما هيستان مركب موقفة هذا جالس في مركب وهذا إنه عيار تان كعلى إنه ويفعل عليه إلا ربع إنه ما رت كرسوني دي برشة ده هلو دي بس شيء سين دليو فرت هذا إنه عيار واي مركب حان قبى واي كأركتي هذا يشاس وهذا يالسي أسدد ما هن odayaal dhaqameed oo dhibaatada dalka dadka ku kala gaartay xilliga burburka oo hadii dib u heshiisiin la yiraahdana miiska fariisan karo xal gaari kara ma aha because acceptance ma haystaan aqbalaad ma haystaan qof soo qabiilka kamid aha aad dakaneey way dakaneysiin marka dadkii kale way u dakaneysiin warkooda ma maqlayaan waxa laga yaabaa inay u careysiin inay saxta arki karin marka odayaasha wad ku laga hadlay hadii ku ay yihiin ma qabo dib u heshiisiin in la gaari karo kuwa dawladdu isu keenana dabcan إني كويهين هيا أركتيدا مثلاً هاي، وضيال كلو مركز دقنا جرو وحوالات كمجتمع اجتماعي هاي كده عبر شدة دجال هذا يو ظروفها كله يبر شدة لنا وشاي، ويستعج ودقائق كويس هذا اللي بقى مثلاً، حنسلي مركز أركتيدا وحوا هاي كده لنا يستاس دول ذي هدول كسوة مري لفتر كودو داعت كما يعني برايوريت وما يسنا هين إن دي بيشين ده ولا جارو، بيكوز وحي كيني لهاين دتك. كلسوني ده أضياش بلشوا ده كلسوني ده هيسة ديبشسين لو جار مركا أضياشي بلش ديبشسين جار اللي أنا ما هيسة إنه والله ما استعماله دولة ده نضرب عن ظروفه كلو كتير بدن اللي هي شيء هيستا مركا بلشوا ده إنه هي شيء استاذ بلشوا ده إن دبلو هي شيء وقبائل كلها هي شيء وقبلة اللي هي شيء وحكاية مهمة سن ودولة كفرنان كرم جيران يعني وحن كوضع حتى مركان لها دولدو برايوريتو ماهن عدة كرسي قتماد مامل كدالك قواتا وحوكا ما قواتو تلاوة هرو وما قادو إن دادكو هشيان لابقو اسمه هشيان بل مركان لدقالو عيان لدقاشان هذا لقيا بيني كدبا تقانو مارتي وفود ديران مركا برايوريتو مركان لها وحوكا سيدا أريمه أمني كلاجا شقيو دقالها لاجا شقيو سياسةها أريمه دي بدل لاجا شقيو يعني سيستم إسرائيل تنين كدولة لاجا شقيو دولة برايوريتي وما دولة ما وما أهن أجندة إنك شقيو سو معرفت إن ده كسو مريض هشيا فرانتس كبدنا كوا لاجا يبقى إنه كفرين وكدرن مركا دولة كسوها ربطها لكن هدنا
ما أركتي تاو مركب أركتي هل كاس مركب حرعسنا يا ما هن إن السجنوم ما قبوا ما أركتي ما ده حد جوت ذلك إيو أضياش إنه عاسي لفت الكود لقيا بين الكنيسة حتى لا قاضي كره حيلا هبون إن اللي يردو سد وسات يهري وشيء إن دي دور كي بلشة لفت كده بلشة لفت كينا دقاقلو هدي أخوين هلا ده هاي هدي رجل هلا ده هاي هدي ما أركتي وحجر هلا ده هاي إن ده كا هوس جوج إذا أنا يكو كله إني لفت كود دور قاتان ويستعجل لفت كود إنت واقع يا ركتي سو إيش مركان قوة حواي waa maxay elements ka maqan soale waxa laga dhawaajinaya cawaaqib xun bay reebtay in la heshiisiyo dib u heshiisiin dhab ah la gaaro Soomaalida ee su'aalaha qaba baa way diiso horta ma dib u heshiisiin loo baahan yahay mise dhab u heshiisiin waan qabay su'aasha markan mowduuc arkay waxaan kala qabay ma siyaasiga heshiinay mise qabiilka yahay heshiinay horta siyaan dib u heshiisiin dhab u gaarno way leftirkii noo qoray markan waxaan qaba waa maxay elements ka waxaan weydiinayaa panelka waa maxay elements ka maqan si dib u heshiisiin dhab loo dhaliyo waa yahay waa mahsantaa ustaad tiimka kale ustaad ahmed absiye ahmed absiye waa dhalinyarada wax baratay tababar saxaafadeed jiilka hadda saxaafada soo koraya wax ku soo kordhiya ee tababarada siya waa mahsantaa cali aad waa mahsantaa cali bahda shabeelle media iyo dhamaan ka qayb galayaasha panelistayaasha aqoonyahanka سجود أنا ودم باقي هني لما تي وادي السلامة إن مجاعي أحمد عبسي وياي أنا ميري ديفلوبمنت كان كشقيا وريان وأنا هاي حد أنا ملها حس غرين ميري إنيشيتيف فور بهن لده عن ميري هاب أكشلي بان دايركتور كاهي فاوندر إنه كلايمت تشينج دي كان كي دي نعاس دي رد سارسة أكشلي إن حرير للد علاضها إيو وحن وح آدس وحرم ويان مركا aniga waxaan rabay inaan laba wax uun tilmaamo arinka ah in la yareysto ee Soomaali khilaafaad ay jiro colaado ay jiro beelihi way istagaalayaan haddadan aan wada hadlayno isteediyada qaar kood dagaalada beelada ka socdo dadku ma hayna yareystaan oo dhahan Soomaalidu isma haysto wali isma dagaalayso waa caadi qofka kaliye uu safri kara laakiin xitaa xasaasiyadii qabiilka iyo dagaaladii iyo colaadihii beeluhu way taagan yihiin taas horta waa in dhalinyaradu aysan marnaba beenin oo maxay tahay indhaha ka qarin arrinka kalena waxa waaye habka loo fakaray waxaad moodaa dib u heshiisiin marka laga hadlayo ama dib u heshiis waxba yaan la kala qaadin erayadu waa isku micne yani marba in erayna loo qurxiyo aad looga fiican yahay oo isagoo aan wixii micnihii la bedelin hada waxa ogtiin atmis yaa marba si loo bedelaya iyadoo aan wixii shaqada la bedelin oo macna wax badan lagu soo kordhin marka dib u heshiisiinta habka loo wajahayo runtii dhibaato weyn ka jirto Soomaaliya siyaasiyiinta way fududaystaan wax badan oo aysan ahayn in la fududeeyo. Tusaale ahaan siinaa deegaankan ka hadlaan erin nin baa hadda ka hor muqaal baan daawad u leeyahay geed yahuudka waa in saddex bari magaalada loogaga saaraayo oo looga nadiifiya. Hadda waxaan suuragal ahayn waaya, maybe inaan intiina badan deegaan xiriir la lahayn, laakiin suuragal maaha geedka qofka yaqaana ma caqli gal ma aha, waa impossible weeyaan saddex bari. waa go'aan dowladeed waa hadda bacdan ogeyn muddo yar maxay tahay baaleed waa lagu mamnuuca waxaa jirtay hadda doorasho qof iyo codaa lagu qabana waqtigan yar ee kooban yacni fudayd badan baa jiro marka si taa loo fududeystay dib u heshiisiin qaran in bulshadii iyo qabaailka la heshiisiin saas oo kale loo fududeystay iyadoo aan wixii inputkii shaqadii ay u baahnayd waxan la gelinaynin juhdigii la gelinaynin tallaabo la qaadayn baa la leeyahay hadalkii hayaal wada cabsiga saameynta maqnaanshaha dib u heshiisiinta qaran ay yeelatay hal iyo laba wax naga dhex anagoo dhan kalsooni ma qabno dalka kuma qabno meel maxay ahaytoy horumar kama samayn karno maalgashi ma samaysan karno sababtoo ah anagoo dhan ama qarashkeena ama lacagteena xitaa dadka qaarkood waddankii waxay ka walwalaantaa inay ku guursadaan oo tusaale yar oo kooban wuxuu ku leeyahay Soomaali ilmo laguma dhali karo mid baa kule oo tusaale yar oo kooban marka dadkoo dhan wax badan bay dib u hayaan dhibaato badan bay arrintu saameynaysa keenaysaa marka anigu waxaan qaba hal su'aal si kooban su'aasheedu waxay tahay Xaliime Sacdiye thank you aad u dhalasho odayaasha dad badan baa maxay tahay siyaasiyiinta dhaliilo siyaasiyiintu way sayaan okay maxaa initiative maxaa kaloo heli karnaa dhalinyaranahay aqoonyahanahay ma jiri karaa hal abuur kale
أو كدوين أما أنا هين كان أي دولة استعماله سو يعني وحنا كوضع إنيشيتيف دبوه شيء سينيت أو برشيد اللي سووه كيان كرا أما علادن إيو ما حنفتن حساسيدا قبيل دتك لوجا سارك كرا ما تيري كرتا ملهي دولتنا لوجا مارمي كرا yeah لوجا مارمي كرا actually ملهي لي كرا وح كله بديل كلام ملا استعمالك حتى أنا وأهرمت كنا هاي دولت وهنا عاوز لكن وح كله هب كلام وده كلام يجتمع لأن هل وضينا 30 years كتاجنا وربات مكتة وأنا مين لو قرنا قاعدين مركب مهيل كنا هب كله أو أنا جا إيو علي إيو إيو عبد الحليم يا سعدية أستاذ كأو محيطه يرجعنا ودنا ليد كرين كران thank you مركب تاسير وما سنتها ويلك وحي هالمريدي ضاد وقت جيدا يا أد نو هي داود يلولي واحد داون إنسان ضاد الشبل أو أن ما أنت ديرد كصارينه سامين تحن أيالتي مغناشيها دبوه جيزين تقرن waxayna gal qayb galay dhalinyaro wax baratay waxaan soo saari doonaa aragtiyada kala duwan dhalinyarada ay soo saaraan soo dhaw mudane ee waa maasantahay waa dhawaa waan salaamaa tamaad dhamaan tiimka panelka iyo dhageystayaasha ee magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Aadam ee aragtiyan waxaan soo jeedinayaa ani markal dhorta ee dib u heshiisiin qaran dadka inta ugu badan waxa ku soo dhacaya khilaafka u dhaxeeya madaxda dalka hadii ay noqon lahayd kuwa talada haya kuwa mucaaradka iyo maamul goboleedyada laakiin hadii la dhaw dib u heshiisiin bulsho waxa iman karta khilaafka u dhaxeeya bulshada habkii ay iskula noolaan lahaayeen iyo dagaalada beeleed ee hadda ka socda dhamaan gobolada Soomaaliya ama inta ugu badan ee dib u heshiisiin qaranna waxa culays keenay ama aan dib u heshiisiin ta qaranka in la waayo saameynta leedahay waxa kamida khilaafka joogtada ah ee hadda ka dhaxdhaca maamul goboleedyada madaxda iyo mucaaradka waxa dhibka keenayna waxa ay tahay odayaashii soo xulay dadkaas ayaa ah kuwa aan ka fiirsanayn dadka ay soo xusheen maxay yeleey khilaafka u dhaxeeya madaxda dalka maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka iyo mucaaradkaba inta ugu badan wuxuu ku saleysan yahay dana gaar ah ma ah danta guud marka aad fiiriso qof madaxa dantii guud ka hormarsiiyay danta gaarka ah ee dabarna oga dhigaya in la gaaro danta guud wuxuuna ka hormarsiiyay dantiisa gaarka ah marka culays ay noqonay mana la gaari karo dib u heshiisii qaran marka wadada kaliya furno lagu gaari karo waxaan isleeyahay dadka dambo loo soo xulaya dadka inay hoggaamiyaan odayaashu ha u soo dooraan dad ka tanaasuli kara dantooda gaarka ah oo danta guud u tanaasuli kara dalkana dib ugu celin kara iyo dadka is khilaafsan iyo dib u heshiisiin qaran dib u heshiisiin qaran lagaa dadka inay wadan walaal ah qotaha leh aad leedahay waa maxsantahay Cabdullaahi aad baad u maxsantahay aragtiyada haday soo dhamaadeen waqtiga kooban ee 5 daqiiqo ka yar ayaan haysanaa aan dib ugu celiyo panelka soo dhawaada su'aalaha halkaas iimaanayay oo laba su'aalad muuqanaysay Cabdullaahi mikrofoonka dhigine hore uga soo su'aashaad haye waxa kamid ahayd su'aalihii inta halkan la soo bandhigay su'aashii Abdulqadir oo hadda hortayda fadhiya ahayd waxyaabaha maqan si dib u heshiisiin loo helo aad baa qodobka loogu nuxnuxsaday dadka halkan fadhiya way ka hadleen ninka odagay Cabdullaahi Yuusuf hadda ugu dambeeyay wuxuu ka dhawaajiyay in la helo dad dantooda khaas ah ka tanaasuli kara waxaan isleeyahay waxyaabaha maqan waxa weeye qodobka koobaad ee ugu muhiimsan doorkii dhalinyarada uu maqan yahay dhalinyaradii doorkoodu wuxuu ku ekaaday doodan marka waxa la rabaa in la helo doodan laftirkeedu hadii ay tahay dood wax dhisayso aragti soo jeedinaysa waxaan u doodeen hadda aragtideena dabcan haa marka waxaan u baahanahay doodan cali oo markaan ka dhamaano inaan gobolada tagno oo la tago meelaha colaaduhu ka jiraan oo tusaale aan idin soo qaadanaya meel kamid ah gobolada dalku hadda dagaalka sosokay ka socdo ayaan anigu tagay bishii Juun ee la soo dhaafay sanadkan marka dadkii markaan su'aal weydiiyey maxay ku dhacay waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay dad aan deegaanka ka soo jeedin oo na dhaxgala haa yaani dadkii waxa dhahay isleeynay halka marka waxaad fahmaysaa marka inay maqan tahay marka doorkii dhalinyarada iyo dadka kale ee yaani meelaha markii la isku laayo dadkii isleeynay kaliya la soo diraa marka waxa loo baahay marka in la helo gacan ka madax banaan intaas oo dhan marka waxaan u baahanahay marka doodan waa wax wanaagsan wacyigelinta iyo nabadaynta ay qayb weyn ka qaadanaysa haddana waxaan u baahanahay Cali waxaan meeshaan kaga doonnay inaan ficil bedelo oo aan tagno meelaha ay maarta dhibaatoodu ka socoto waa maasanta ustaa su'aasha labaad Cabdixaliim isii ustaa Cabdixaliim hadii odayaasha la dhaliilay dowladdii la dhaliilay bedel maxaa noqonaya ustaadku waxaan wuxuu dhahay elementiska maqan si loo shimo elementiska laga jawaabay waxaa taala su'aal ah maxaa bedel noqonaya hadii odayaashii la dhaliilo la yiri odayaal sax ma aheyn dhinaca kale hal abuur aniga shakhsiyan waxaan qabaa
horta in la ogaado waxyaalaha colaadaha in keeno tusaalaha xaga mid daaq in la dhaho maxaa horta la isku hayaa si sax loo wado matalan waxyaalaha u badan kan waxaa ka mid ah matalan kasoo qaad daaq mujtamac markii roob jirana dadku waxay ka biibaxaan way fatahadaha saameeyo inta u badan codaha waxay dhacaan horta markii abaarta jirto tusaale ahaan daaqa dhammaanayo kheyraadka yar resourcigayan ceeloshayan inta u badan waxaa la isku laaya kuwaasaa ugu badan matalan ani meesha aan deego waxaa la yaaba in abaarka jirto anoo adaxdii maray guuleha waa soo baxaya waxaa imaanaa ekisibal meelay degaan marka maadaama meesha aan kasoo tegi usan daaqa jirin meesha inaan ku nagadaa laga yaabaa reebal ay imaada dhaan noo guur aan ama baxay ama dhib aan sameeyo markii la idilo lama dhahay adaxli maray baadiyaa la dilay waxaa la dilay adaxli maray reebale qoyskii kale xagga waxay ka fiirinayaan war reebale ka dilaa qofkaleedamarka ani waxaas leeyahay waxaa bedil noqon karo in wada hadal dhab ee la sameeyo daaq laga heshiiyo biyaha war dadku la resourcy sharing ha sameeyaan laakiin aanan laga maarmi karin odayaashii dowladda laga maarmi karaa waa hagaag xaliim sacdiya aragtidaas bal ka waran dowladdii hanaankay u maraysay waxbaa ka qaldan wax farabadanaa la yidhi odayaashii waxaa la yidhi kuwa saxda ama ahan oo dana siyaasadeed iyo dad qaar bay u xayiran yihiin maxaa bedelaa la yidhi cabdixaliim aragtidiis wuxuu ku sheegay labadaas dhinacba odayaasha dhaqankii iyo dowladdii lagama maarmi karo aragtidaada maxay tahay waa siduu sheegay walaalkay lagama maarmi karo oo waxaa looga maarmi karin hadda waxaa lagu tiirsan yahay ama waddanka maamulo ee hoggaanka gacanta ugu jiro ayaga dhallinyaradu intay is abaabulaan kacdoo ma samayn karaan beryahan dambena waxaa jira barnaamij oo xasaasiyo kiciyo oo dhallinyaro hadda lasoo celiya sida qarxii had mar dhowey dhacay oo kaleeto haddaa barnaamijyadaasi galada waxaa si kale naloo fahmaa diideynaa laakiin waxaa u baahan nahay siduu walaalkay ka dhawaajiyay in dhallinyarada kacdo laakiin dhallinyaradu haddaba socoto siyaasiyiinta dhallinyaradu siyaasiyiinta haddaba socoto laakiin dhallinyaradu iyagaa fahmayo dhibaatada haysato iyo waxay u baahan yihiin 2024 la joogaa hadda haddii la heshii waayan mar kale la heshiinaya aniga ma u malaynaa in la helaayo waxaa jiray walaalkay hadal u dhaho dib u heshiisiin ma u baahannahay mase dhab u heshiisiina u baahannahay dib u heshiisiin waa kasoo daalnay aada baad u mahadsan tahay intaas ayaan rabaa galabta inaan ku ekeeyo doodii koobnayd oo saacadda qaadatay oo aan kaga hadlaynay saameynta xun maqnaashiyaha dib u heshiisiinta qaran dalka inuu gaaro xaliime sacdiye cabdullaahi cumar cabdixaliim murshid dhallinyaradan aqoon-yahanada ee aadka u sharafta badan aada baan idinkaga mahadcelinayaa saacaddaad noo dul qaadateen iyo aragtiyadiina kala duwanba waana baahin doonaa hadduu ilaah idhaahdo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka shabeelle oo cabdinajiib jibriil iyo cabdifataax innagoo isku wada duuban dooda mid lacayna nabadgeli.